كوا هدا يمد إلهي وحن كبر يينا كوا عادلة أو ضلك يضدك وحط ترى إلهي كدقو رب ساسا لو كبر يينا أو تضرب ساس ده ساعة عنكرنا بلا يوم ما قبنا الحمد الشكر قريها يجي عن أدنى ما سفي عن سفي عن ما شاء الله كوا ودعي سينهم ودعين وخير قبل الله سيو dowladdana waxaan ka codsanaynaa kuwa khayr qaba oo iyagoo kale inaan loo keeno kuwa dambe oo dadka dilay oo dadka dhibana ilaahayna ma tuso alxamdulillaah ilaahay ama dad kale suuq weyn ganacsigiisa aad iyo aad u fiican yahay alxamdulillaah ciyaal warada waa laga raastay aad baan u fiicanahay ciidamo cusub ayaa la keenay ma sha Allah boqolkiiba boqol waa xasiloon yahay markan waan soo dhaweynaa TV ga qaranka Soomaaliya markan waxa way caawan waxa waa 7 saacadeenimo xilliga la wareysan doon waxa way 7 saac ganacsigana aad u fiican walaal macaan ma garad wallahi waqti badan aan moognaa ma sha Allah aad iyo aad waxa way degmada Madiina wada jir gaar ahaan qaabta bacadlaha hoolka weyn oo maanta ma sha Allah aanu soo booqateen waa waxa way fooda iyo waxyaalo badan ay haajireen ma sha Allah boqolkiiba boqol aad loo fiican yahay wax dhiba ramadaankan iyo ramadaanka hore maxaa farqi u dhaxeeya wallahi ma sha Allah boqolkiiba boqol aad aan soo dhaweynaa ramadaankan aad iyo aad boqolkiiba boqol dadka aad ay u fiican yihiin todoba saac waa furan tahay goorma la xiri doonaa mise ilaa birsu waa furanahay waxa waa marnaba ma la xiri ganacsiga waxa waa markasta waa iska furan yihiin waxa waa dadka waa la soo dhaweeyaa waxa waa marka ma sha Allah ganacsiga ilaa weega intuu kabriya xataa waa la shaqaysan karaa amaankana aad iyo aad ma sha Allah boqolkiiba boqol alxamdulillaah maalmahan dambo waxa imaadeen ciidamada abniga qaranka Soomaaliyeed waxaan dareemaynaa nabadgelyo iyo abni aad u fiican الحمد لله أن نقول نبض قبنا هو ينا واحد لبنا ما قبنا سيد هو رئيس كفي عنا إن شاء الله رجينينا سيد إذا ما هو يمادين سوق أصو قلين إيه عيال ويردي بل ما حنفي صدر أنت كجنع سيها عيال من دلي إذا عيالك واحد دفي جر كل بقى الحمد لله وكنا نبض قبنا هذا نبكي إذا كوه هجرة محاكم إذا نبكي إنه كوه هجرة مرك البحاي أو والبدن بدن لقدر إيه معي maxay haatay suuqii aad waqtiga rabtay joogi karin oo la leeyahay xaafadii markaa u hooyay tajidka amay ku galaan hadda alxamdulillaah intaas oo dhan baa ka ilaa inta aad rabtaa furnaan kariya hadertaan maadaama abna ahaysan